gabadha caaysha maxmad caaysho inaadan afduubin kufsan taaban dilin wax dhiba u geysan ma kuu wallaahi billaahi tallaahiba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal kusoo dhawaada Qaysi Raxmaa channel, aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabteen cusub oo channelka Qaysi Raxmaa kusoo biirtay soo dhawaada. Asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Daawadayaal, waa idinka mahadcelineynaa. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaad ila socodsiiyo natiijada maxkamadda caasho Ilyaas, gabadhii yareed oo Soomaaliya lagu kufsaday oo la dilay gaar ahaan Puntland. Maxkamadda maanta ayay dhacday. Maxkamaddan adinka insha allahu ayaa idin daanayaa inay cadaalad tahay iyo cadaalad ahayn, ra'yigiina waad ka dhiiban kartiin. Balse waxaan rabaa inaad ila socodsiiyo qaabka wax u dhaceen, adinkoo laga yaabo dadka qaar inay daawadeen telefishinna ka arkeen ama social mediaha ka arkeen oo la socdaan ayaa dhici karto. Balse asxaabteenna inaan idinla wadaago inta arkin inaad la socotiin ayaan rabaa insha allah. Maxkamaddaasi dad badan ayaa lagu soo eedeeyey caasha lagu kufsaday ama la dilay. Waxaa la yiri saddex qof ayaa D N A laga qaaday. D N A-gaas waxaa lagu baaray dalka Kenya. Natiijada D N A markay soo noqotay ayaa maxkamadda la wada keenay dhammaan inta D N A laga qaaday iyo inta laga qaadinba. Saddex qof ayaa la caddeeyey inay gabadha kufsadeen, ay dileen, dhiiggoodana la baaray oo la xaqiijiyey. Saddexdaas dil toogasha ayaa lagu xukumay. Balse inta kale waa la fasaxay. Waxaa la yiri wax dambi ah ma lagu hayo ama ma lagu helin, sidaa darteed dhammaan inta kale waa la fasaxay. Muuqaalla aad arki doontiin ayaad maragtay ku arki doontiin shaqsiyaashaas la fasaxay oo dambi lagu waayey iyo qaabka maxkamadda qaabkay u dhacday dhammaan insha allah halkan ayaa kala socon doontiin hadduu ilaahay yiraahdo. Runtii runta ilaahay unbaa og, boqolkiiba boqol qaabka wax u dhaceen, cidda falkaas gacan ku leh iyo wax walba ilaahay ayaa og. Laakiin bani aadan intay dadaali lahaayeen unbay dadaalayaan. Baaritaankan lagu sheegayana dadaalka bani aadan unbay ka mid tahay, waana lagu khaldami karaa, marmarna waa la saxi karaa. Laakiin ilaahay unbaa boqolkiiba boqol og meeshay wax ka jiraan ama qaabka wax u dhaceen. Runtii maxkamadda qaabkay u dhacday markaad fiiriso laguma qanacsano damcan, waad arki doontiin. Qofka markuu dambi galo, haddii lagu yiraahdo dambi ayaad gashay, dambigaas waana lagu dilayaa haddii lagugu caddeeyo. Dambigaas inaadan galin ku dhaaro haddii lagu yiraahdo, damcan inaad naftaada badbaadisi waa iskaga dhaaranaysaa. Meeshan cadaalad kama jirto. Arrin noocaas ayaa halkan ka muuqato. Dadka maxkamadda lasoo saaray dhammaantood waxaa la weydiiyey inaad waxba u geysanin gabadhaas ku dhaaro, way ku dhaarteen. Dadkaas ayaa la yiri firi aad tihiin, way fasaxan yihiin. Saddexda kale oo laakiin dhiigga laga qaaday ama D N A laga qaaday, dhacaanka laga qaaday oo la baaray, ayaa la yiri dil toogashaa lagu xukumay. Marka allahu aclam, ilaahay baa garanayo miskiintaas oo la dhibaatay. Allah u naxariisto ehladeeda iyo qaraabadeedana. Samiri iimaan allaha ka siiyo. Daawadayaal, anigu hadal idinku dheereenin, haddaba kusoo dhawaada maxkamadda ra'yigiina ka dhiibta fadlan. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada inaysan ka qayb qaadan kufsiga iyo dirta loo geysan caaysha Ilyaas aadan xataa uusan taabako inay sameeyeen kana qayb qaadan nooc kastoo ay tahay afduubkii marxamad caasho Ilyaas aadan oo 13 jiray. Labo, inaysan ka qayb qaadan kufsiga iyo dirka loo geysa marxamad caasho Ilyaas aadan xataa uusan taaban jirkeeda, inaysan wax ka ogeen dacaya dareenba afduubka qarinta dirka kufsiga iyo loo geysashada marxamad caasho Ilyaas aadan.
ليسي كيسكا عاشو إنادن قفصن أو دلين أو أفضوبين أو تابن أو قبدا وحدي بأوغيسن هالكاس يلو دمتاي أضوار كذا مغشي إنتاس مكادم قدار نسا إنادن دلين أفضوبين قفصن تابن قبدا وحدي بأذن أوغيسن مخو والله بالله تالله با أحمد محمد عبد الرحمن صوتك أحمد محمد عبد الرحمن قبلنا عائشة محمد عائشة إن هذا نفضل من كفصان تابا دلين وحدي بأوقيسا مكو والله بالله تالله با هذا سنة فرحان عبد السير انتي ورساني لعائشة محمد عائشة إن هذا قفصاً تاباً دلين وحدي بأو قيساً مقوم والله بالله تالله با وإقوم والله وإقوم بالله وإقوم تالله هذا سنة فرحان محمد أحمد عائشة إن هذا قفصاً دلين تاباً أفضلين وحدي بأو قيساً مقوم والله بالله تالله با ويقول والله ويقول بالله ويقول الله الماء يجيبه عشان إيه الكلام كم تاع ثلاثة نود وين؟ هذا سنة سجل عبد النسيب على عمر. سوكر عايشوا هنا هذا نفطوبن كفصن كذا يجلين دلين ثابن جودا واحد بأوجيسن مكو والله بالله تالله با. ويقول والله بالله تالله. محمد عائشة إلياس آدم إن هذا نفضوبي كفسان دلين وحدي بأوقي سان طابا مقوة الله بالله تالله با الله تاريخ واي تهي لبيه طبعاً كيشي شانا لبكو سغالي طوم محكمة الدرجة الكوات قبل فنبال قروة وحي أفري ستي حكم لكسو سارتي دعواني إغافتهي اللو هايستي طبعاً كنين واي كمديهين عبد الفتاح عبد الرحمن والصدر عبد الشكور محمد دلل عبد السلام عبد الرحمن والصدر إلى الله مبارك طبناه محكمة المركز دقي ستي إيد حير العلنتا وآه لمن كاسو إني كوئي ذيين عاشو مرحومة عاشو إلياس آذن لمن كاسو إني أفضوين كفصدين سوى ذريضة دلين سمع الدليد بطلان يشعر كذا حسنيين أمن كذا خلق القليين مركي حيران تساكسو ادوكسو قدسي محكمة مركي دقيستي ايضي سنياشا وكو جوابي إني سنجلين محكمة مركي دقيستي قرية النظر محكمة مركي دقيستي دقيسي كوات إيا دقيسي اللبات إيا دقيسي صدحات وحدة قبا قبا دينا وكسو قبا قبي حيرلاليها جود كحجان كيسا محمد حريد تارجد دعوة كواد وكذا دقي صدق هذا السنة أو كلاه
عبدي فتاح عبد الرحمن ورسمي يا عبد الشكور محمد دقل يا عبد السلام عبد الرحمن ورسمي صدح ذا ويري وكاني دعانك لغا قاضي يعديه قبر دعانك يعديه ويغا دعان مضودي ولا صوب باري نيروبي لغو صوب باري عدايمه محكمة دوهر كاني وموجنا يأني إسلاف القلين تضبط كل لكن وسكين أدي سنة وكوروي ما دع نوح عدايم أهين إلا داريو محكمة دون أي دارسي محكمة دو حي أمر إساء لمبركة أفراد إلى لمبركة طبنات حرية دو ذا إن لو سيدايو سيدا أقول نخصها بل صدح ذا كالي وكسو قبيي ماذا أي عدين تاسو موجين أي سو إني نمان كاسو قبادة نمان كي كفصدي ديلي قفاشي تبتاو قيستيهين مركان نقرا الله أخرينينا أي سامو جيني سوه إني يهين صد إحداثو نمان كان مرنا آن لغا ساري كرين إيه سمي يهي لبتا عاشو كو سمي إني يهين مادا هديه iyo taabashadii waxa la yiraahdo dhacaankii laga helay xukunkii maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaad eedaysan oo ah عبد الفتاح عبد الرحمن ورسمي ايوه عبد الشكور محمد دقل ايوه عبد السلام عبد الرحمن ورسمي دل توغ الشاه ودولده اي كو سمينيس دل كاس اي وحل سارن تايود اي فريسه وبلا توفيق فريس تاسو أرين تاسو أهلا كمان هي جورجيا أنا أحكم كيا وحن لا سعسينا هنا رعفان باك فورا دل أه مركا وحن لا سعسينا ضد كم جرنا يسا رسكيا رسكيا ولا سعسينا وحلو استد قرائن عط قرائن مركا اللي يراه له يراد بالقرائن الأمارات يراد بالقرائن الأمارات والعلامات التي يستدل بها على وجود شيء أو نفي كما لو شهد شخص يخرج من دار مذعورا وبيده سكين ملطخة بالدماء وعند دخول الناس دار وجدوا شخصا مذبوحا فيستدلون بما رأوه من حال الشخص الخارج من الدار على أنه هو القاتل الذي باشر القتل بنفسه مع أنهم لم يشاهدوا ذلك أو يوجد المتاع المسروق في بيت شخص فيستدل بذلك على أن هذا الشخص هو سارق أو أن سارق أودعه إياه أو أن صاحب البيت اشتراه من السارق انت مركان كسو بحنا من السنة قرائنته وحالي فهل تعتبر القرائن طريقا من طريق القضاء ووسيلة من وسائل النفي والإثبات عند صدور الأحكام بحيث يصح للقاضي أن يأخذ بها ويجعلها مستندا لحكمه نعم أن شرع الإسلام اعتبر القرائن ولم يهدرها ما ترتريو قرائن شرع الإسلام
wuxuu ka dhigayaa wax la qabsan karo oo masalada daliil looga dhigi karo. Waxaana u daliila waqad dalla calaa ictibaari alqaraa'in alkitaab wasunna waaqwaalu salafi saalix min fuqahaai waqudaati awalan adilatu lqur'aan alkariim calaa ictibaari alqaraa'in wajaawib calaa qamiisii bidamin kadib qaala bal sawarad lakum anfusukum markay shaarka keeneen xaqiiqada ilaahay baa ka warramay dhiig beenah buu yidhi aabahoodna wuxuu yidhi yacquub bal sawarad lakum anfusukum markaa isagoo halkaa muujiyey in naftoodu waxa ka nuqurxisay ee wax jira uusan ahayn. Waxay culimmadu wa ajmacuu calaa anna yacquub calayhi salaam istadalla calaa kidibihim bimaa ra'aahu min salaamati alqamiisi wa cadami tamazuqihi. Wuxuu halkaas u daliishaday inaysan xaqiiqada si waafaqsan sheegayn markuu arkay shaatigii inuu nabad galay oo wax jeexjeexa uusan lahayn, xataa ruwiya annahu qaala lahum ilaa laga sheegay inuu iyaga ku yidhi maandhayaalow mataa kaana diibu xakiiman yaakulu yuusuf walaa yaqul khamiis, isagiina waa cunay ma garanaysaa maradiina ma jexjexin. Marka waxay ku tusaysaa qaraa'inta rismiga ah. Markaan hadda soo qaadno oo sii wadno sida ma garanaysaan hadda waxa la yidhaahdo abyaqaanka oo calaamad ah nebigu calayhi salaatu wasalaam ugaa sugay wa min asunna annabawiya anna rasuulah sala allahu alayh wasalam kama biqowli lqaafa wuxuu xukumay ninkii sinji yaqaanka ama si abyaqaanka ahaa markuu yidhi qofka kano qofkaas way soogyihiin waa dhalay, sidaasuu ku xukumay. Waxaa ka mid ah thaalithan min aqdiyati asxaaba radia allahu tacaala canhum xakama cumar bnu khidaab radia allahu tacaala canhu duuna nakiirin min axadi biiqaamati zina, cid kaga hortimina ma jirto. Nebigu calayhi salaam wuxuu yidhi alxaqu maca cumar, waa la garanayaa calaa imraatin dahara xamluha walaa zawja lahaa, haween uur leh oo aan nin lahayn buu xadkii ku ogey calaa alqarinati daahirati, uurkaas baana muujiyey inay sinaysatay. Waxaa kaloo jira iyadana cumar iyo ibnu mascuud radia allahu tacaala canhuma biwujuubi axadi biraaixati alkhamri, khamri ma garanaysaayey ka soo uray fii fami rajuli nin afkii oo uqay khamran calaa alqarinati daahirati, isagoo iyagoo u cuskaday qarinada daahirka. Sidaa waxaanu la socodsinaynaa qarinadaas toddobada kale ka bari yeeshay oo saddexda la soo baxday xeraarintu keeneen inay maxkamaddu u aragtay wax xaqa waafaqsan inay tahay oo xukunka u cuskatay. Waxa weeye waxaa la yidhaahdaa bayino likulli maa yubayinu alxaqa wayadharuhu, ma aha markhaanti iyo dhaar iyo qiraal keliya bayinadu maaha, waa la socodsiinaynaa dadka qofkii aan ma garanaysaa. Falbayinatu qad takunu shahaadatan maqbuula aw takunu nakuuran aw takunu shaahid alxaal, xaalada meesha taal qiimaynteeda iyo nukuulka qofku waxay noqonayaanin iyaguna bayinay noqonayaan. Faina min ashuhuudi min albayina walqarinatu min albayina, markhaantiga iyo qarinadu bayinaadkay ka mid yihiin cad. Waqad takunu alqarinatu fii bacdi almawaadici aqwaa dalaalatan fii sidqi almudacii fii dacwaahu min dalaalati shaahidiina, mararka qaybtood qarinadu way ka xoog badan tahay shaahidad aan ka warkado. Waa kan iyadana fuqahada akhada alfuqahaa'u bilqarinati wactabaruuha wasiilatan min wasaali ithbaati wa tariiqan min duruuq alxukm, fuqahadu way qaateen waxayna halkaa ku macnayeen oo u qaateen oo u ictibaareen wasiilo waxaa lagu gaaro inay tahay waxa sugnaada oo xukunka ah lagu gaaro. Sidaas markabaanu idinla socodsiinaynaa, xukumkana waa ku qoraynaa maxkamaduna saasay ku xidhan. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, daawadayaal, waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.